kuu sheegatay oo balaasir kugu qarsatay bal ninkaa ka horsoo ii galay arrintii dhamayd oo aan sanadka dulqaadka ugu jiray oo aan soo diyaariyey oo aan meel kasta ka soo xiray waa ninka saa u kala daadiyey oo iga daba qayliyey waryaho ninkaagaa gaabaya bal ka waran ninkaas maxaa hadda geesiyo waa inoo ili aragtay ari adiga waa inoo ili aragtay wareede adiga waxaa isla sheekaysanaya ornagad kurnaad warkaale hadhagaagayne maana wal markay arkaan isaa oo si carare waxaan kuu sheegaa hal cararasa waxaan kuu sheegaa shalay bay ahayd oo taan ogahay ay igu samaysay haddaadan ka fikiray waxaan kugu samayn lahaa xilliga ameesha ana waxay igu fikiray adu maalin muqof ay u fikiraysaa haa sanad dhan howl aan soo xirxiray ilaa saa u galtaad wanaagaagan ku wadaa aniga hadda ii fikiray aniga inay xumaysay wanaagayga kan kuu sheegtay buu ahaa my name is dhegeyso dhegeyso hey cadiin horta ninkii geesi la soo hadlay ma geesi haa hay wuxuu ninkii waa diyaarsan yahay yaa diyaarsan dee yaxye saadaado ilaahay maxaa saadaado ilaahu noo saqir ilaahu noo saqir dalo yahay noo maney laakiin dib ma lahayd digeyso adigu bilaa fuu dhagax baad iska dhigaysaa aan ku sheego la fuu dhagax iska dhig yahay hadan aanu ka dhigna ka warran aanu ka dhigna nuume faraanu kama dhigi karaan qofka intaan leegay ee waxaad yeelaysaa waneen ka soo gaabin yahay tan ku imanaya hawlo ula soo socdaa ninkii naga dhaadhiciyay isagu xamar jooga Nairobi baan joogaa kun hawlood iyo kun process oo kale waa wajibaad leeyahay dadku ina wajibaad soo diyaarsataa ninkaas total inuu dhaafo waa dee ninka soo noo dhaafa hadda lacag haasta fiiri hadda maxaa samayn rabtaa hadduu hadda geysa noo imaado yaxayna uu noo keenayo shal wanaga dhahane ay horta noo keen ninkana leeshiisii maxaan ku samaynaa wanaagkiigasa marmi wanaagkaas ma ahayne fiiri aniga hadda haddaa dhibaatadeeda ka fikirsay o ka shaqaynaysay ii fikiraysay saa ii dhibaatadeeda ka fikiraysay aniga haddaba waxaan ku wadaa war farxad leh adaana ku doonayay meel aana kaa dayin male wanaagaagaana doonayaa dhegayso wanaaga isku si uma naqaanin adig wanaaga saa u taqaanin si ka duwan fiiri qofka hadduu ku wanaajiyay waa la wanaajiyaa hadduu ku xumeeyan waa la xumeeya anu saasaan aqaanaa ninkaas iyo islaanta uu qabo waa ii shireen waa isdagaalnay marbaa ka guulaystay marba iga guulaysteen inaa isdayna soo ma ahayn mar saddexaad bay ila ciyaareen islaanta bay iga direen inaan ka diro baa ay dhinnayd adiga marka maxay tahay wejiga adigu qofna aad u soo dhaweysanaysid qofna aad u sikinaysid sawdiga leh waa ii simantiin oo saaxiib baan wada nahay maaha sinaashaagu noocaasu noqday waraan kuu sheego haya waxa weeye horta adiga ninkan iyo islaantaana kaa dhex guuxay waxaa ninkan iyo islaantaan ninkan iyo islaantaan maa wax kale ma taqaanin diin kale ma lehin bi adiga war waxaan aniga ku wadaa ninkan iyo islaantaan haddii shala ku xumeeyeen haddii shala reerkaaga dumiyeen haddii islaanta shala kaa fureen maanta wanaagaagay doonayaan ninkaa waxaanu yeelina mitqaanaa horta gabar bayn baranaa gabadhatsamsam sheekh samsam sheekh bayn baranaa samsam afka mu gelin laakiin samsam alaabta uu dhaqaa ninkaas nin fiican waa ninkaa nin romantico noloshaan iyo waxaan fahansan weeye samsana dhibaateyn maayo waxaad yeelaysaa samsam bayn madaxa u gelinaynaa ma fahanti waxaan leenaa saaxiib raallihow annagu guri ma dejinaynaa qolki qolkan aan igu soo dejinay meel kale iska dego soo yeela hadduu doon kiray wax ma haysto odhan doonaa san yeela guriga abtigay oo siiyeen adigkaa igala baxay markaa ma annagu UNDP baanu nahay markaa waa UNDP aad tahay dee markaan hawsha isku doonanay waxaa tahay hay-adda aan UNDP noqonay adduunka daarta iska noqo xataa daarta WHO na xataa waa u dhownahay dhib male fiiri horta adigu gabadhaa waa ninka obaraynaa cirkaanaa iskala boodaan gabadhaa markaa ninka barno yaa wanaaggayga doonaya iyagii waxbaa kaa qaldan kuwaas wanaaggayga ma doonaan xumaantaydi raadiyaan ayaga xumaantaada raadinaya ma kuwa anigu kaaga dib maxaa shala la carari maxaa la carari waayo howl dhan aan soo xirxiray dad baar hadda wixii oo dhan waa isku qastay iskuma qasin orta inaan iska joogaa fiicnaan lahayd waxaa la yidhi fulayo Nairobi baan joogay ayaga waa u maqnaa Muqdisho ma joogin waa laysoo kiin xiriiriyey baa yidhi hadda hal ma fahmay waxaa la yidhi horta fulayo guul kuu dhowaa kaasa dheeraa baa maqli jiray shalay laba sikin oo cagaha dhulka saa ugu hayn lahayd guushaadii baa ku guulaysan lahayd guushaadi maxay tahay waxaad ku guulaysan lahayd shalay markaa saad iga cararay dadku waxay dhaheen horta waan ku sheegay kuma qarin waxaan ku leeyahay ninkaasi dama madow wuxuu ka hadlayaa idinka suu isku keendiri lahaa idin dhibaateyn lahaa markaasi ii sheegeen wixii saa iga sheekaysay oo kale iga sheekeeyeen markii dambe waxaan ku yidhi ninka haddaad dhibaataysteen waxaad ogaataa inuu idin daba joogo markii dambe waxay dhaheen walaalow waxaan rabnaa yaxye inaan na heshiisiisin walaalow waxaan rabnaa yaxye inaan noo keentin gurigana noogu keentin ilaan gabadha ninka xaata kuma mahadsanee waxay rabtaa inuu howl la dhiso gabadha ninka loo shaqaansiisaa la yeela gabadha cilaan kadabatay maya ciddii lacag yar baan qaadayaa
lacagta yar markaan qaado yaa ku kalifay adaa markaa do gurigiisa markuu soo jiray markuu jikadiisa naag fuu baasada kula tirsanay oo keeshigiisa qaani ka saxay ku geeyay waxa kaad ka dhanto mi fikr waxa noo geeyay maxaa adiga qandaqawdu ku keenay intaad nanaad anaga maxaa ninka nanana ku geeyay go anaa qandaqawdu na qabtay qandaqawna qabtay hadda reerka ka riyana si kartay hadda reerka ka naxayso maxaa aniga dharkay ugu keentay kicada ugu tirkaal dhariira hadda dhaq adiga aan ku dhahay markuu ay ila salaam kala burnay yaa aminay markaa miyaga oo u tagay kuwa ya aaminayey ha yahya aaminay miyaxay kala anigu ma ahay sharax hadaan adigu aaminaynin fiiri sharax hadaan adigu aaminaynin wa fiiri di harta aad iga tagine allaana kula hadlane sharax hadaan kula hadlaysaa waxa wardhacay wardhacay express waxa wadaaba halkii fiiri sharax hadee dhig qartayna lugu ingiliis wallahi inaan dhig lugu wax ku gelinayn aniga aamin shalay hadee ayagu ku khiyaameeyeen ku dhibaateeyeen maanta kuma dhibaateenayaan anaa handul kuri kaaga masuule warqadaha ayaan oo kala saxayaa contract baad ugu galaysaa maxay tarbaan lagaa ayaan oo kala saxayaa dadan ku heshiisay lama aamini karo bari bay noota warkaalay bari nooma ahee waxaan dhibaalay yaa isoo ka dir kaaliya wax ku sheegan jiray walaal waxaan ku sheegay waxba kama jiraan nagu kala maray walaal way ka jiraan waxaan ka rabaa maanta wajigeena inay ugu raacdin gurigeena ugu geeyay wajiga male aniga igu raacayna soo wadi wax walba aniga igu qaado anaa hawl ku ogeyn balaatahay anaa ku og ninkaas ana ku hadaad iyo ogtahay islaantaaga dambeeyay islaantisana haduu qaldan yahay waa qaldan yahay ma dhahdo asna ayada haday qaldan tahay waa qaldan tahay dhihi maayo waan ogaahay laakiin waxa soo dhaada ka dambeeyay adaa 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 ka dambeeyay kamaan aan dambeeyay anagu oga waan yimaade barmaanaya ana ka furayay suugada ana ka furayay talaabaha qaadan adoo ka qaadimaa oo ka ilaahay amurtis badana waxaas qorto noo gali waryaahii qorto noo gashay qorto alla ku gali kuma dhaw waryaareen waba soo dhawaada soo dhawaada safri safrist fariso walaal salaam aleekum aleekum walaal dadka dadka walaal waryaahii salaam walaal ka qaadin jinkaa goor la aad sadrugta sadrugta fantaawin si la arag may walaal kaamaanan ii waran haa oo markaa aragtaan u giriirtaan fulinimadiina maxay tahay yaa xiye soo dhowo yaa xiye soo dhowo yaa xiye soo dhowo yaa xiye allah bakay go durmaan ku dhiree zefto abwaan geesi haa nabadol nabadol dadka abwaanada iyo halabuurka iyo markii horeba abwaan markii lagu dhaayay waa maatsantiin horta haa walaw aan qaad hore u soo fariistay labadiina wajiba aan ka dareemay wajiyadan bay iska kala hayeen waa iska gashay waaweyn waan kala yaran nahna laakiin waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad u soo dhaweeyseen iga balan qaadin inaad u soo dhaweeyseen baad u soo dhaweeyseen dawaka kaga mahadcelinaya gobolnimo haye iska saar shakiga iyo qabada iska soo nabax qalbigooda waa ku furan yahay arintiina u gudugelinaya soo wada bax qalbiga fur ma ma aanu soo wada baxay ma fahanteen dadka waa garbaxayaan soo ima dhihin waa ka garbaxayaan garbaxaan gal hoosh wad wana faranka ayay waxa la rabaa hawsha sidii loo go'aamiyo in qofna hadal ka soo celin sax dhinacna dhinacna waxa la isku ogaayo sax ma tii lagu qabto hay baray bil khair ha shalay ala suudaan waxa ay qarimayne way ku hor fadhiyaane heerkeegi ayaga dumiyay ha oo isku ka dirayaan islaantii adiga adiga iska dirt ayaguna intaas ku dirday ismay furun ilaahay ba kala qabtay kala galeen qabey kala galeen isku soo noqdeen laba tu shaydaan baad ahay laakiin waxa aan bal iska ka duciyi ayagana maxay ahaayeen laba shaydaan weeye waa niman ka reerka ay u dumiyay gabadhaadi waa dad yaacsig waa gabadhaadi in la guursadan ayaa kugu kalifay sheekadaas intaa ku jooji waayahay xusuusin maxaa ninka waxaa la rabaa ninka waxa ku dawayn leedahay ninka ilaa sheektaan isagu ku maydu horta soo dhawaada yaxyi horta waa dhowna waa dhowna horta aniga yaxyi waa saaxiibkay sax marna waa walaalkay walaalka shaydaan baan ina xorday sax ani isaga waana wax dhaca waana wax dhacatay sax weeye hadal cad bin aadankana qaladka loo abuuray loo abuuray marka horeba qalad baa loo abuuray sax ninka walaalkii waxaan ku daweynaynaa horta anigu gurigeyga ma duminaa alxamdulillah rabbil caalamin alxamdulillah isagana farxad doota waana aad kama muuqatay oraq farax war farax waa maay maalay qasab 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 wada wada dadka ayaa ku wada xaasha wada ay qasraa yaa wala ninka shala wajigiisa soo noqdaa wali isimo aadiya marka walaal ninka odaga horta gurigiisa gabadhii dawa isku degdegeyno was friend was friend gabadhii nin bay kursatay haye anagu hadda waxaan isku dayna u kuur galay gabadhii inaan soo celino soo celisaan laakiin markaan ogaan sanad si kala fudaan ninka gabadhaas ma geeyay ma ma calaashan gabadhii ma nimid in la kursaday waa ka dabatkan gabadhii soo celinay rabni xogtooda si aan u helo haye hadday madax banaantay inaan ninkaan ku soo celino reerkii dib isku dhisno isku soo celino ilaa warigeeda la kala cadoon jiray sax deetana markaan arrinkiisa nin gala waxaan ogaanay gabadhii nin qabo in la guursaday la guursaday haye ay bay noqotay raqiis Soomaaliyeed meel kaga ma jirto meel kaga ma jirto iyo reerkada soo duminaysa
marka walaalka waxa inta Nairobi wax iska aaday calaf fala kala qaaday Nairobi ma jirin in ku waajoogay war xamar buu qorimayay xamar buu jago garbeen ku jirnaay gaangistar way horta ninku aniga xataa la marshan uu iga soo wacay markaas uu yiri walaalkaas uu xiriiray sax ninkaas ay ka soo gaaray ma hane waa awooda ay ku duwan lahayd afar tibis ay jooday maaday soo diray niciimi maadiga gabar bas soo saqadiga markaas gabadha aan jool ku dhaw niciima niciima bisa sidoo haya saxana qadi santuna saxana qay asan buu aan cadiina qasay oo aan jaran babriisa aad yar oo leegina u sameeyaan rabaleeyada war islaant waxay sameysay dhageystay aan jaran tabir saartay aan barbarkii birta dabka loogu talagay aan jaran ku dubay asa waxa uu keenay wada birta suugu dhagdhagan aan jaran xaqi birta maasidki baaragt maasidki baaragt niciima marka la siga teenay waxa inta ka weyn inta seen ku dhicilahayn wali ninkaan meena deweyn qabala ka soo baxay ninkaan waayay qaba ka soo baxnay horta ninkaan guriga aaday ka dumay haye guriga baan rabnaa inaan dhisno haye gabar soomaaliyeed gabar soomaaliyeed oo quruxdaad yaabayso iyo akhlaaqda iyo dhaqanka idii adigu iyo wanaaga ka muuqdo markuu arko buu ku qancayaaba hadda ma garatay inaan baan u haynaa ninka waliba waxaan ka odaynayaa oo aan ka geed fadhiisanayaa gabadha saan la doon lahaa wixii qarash ku baxayna aan bixinay hadaa bixinaya nacalla sheedan ku yaale hadal cad weeye waa maatan tahay baro nin yiri anaa gabadhi ku doonaya waxa qarash ku baxayna anaa hadal ku ruuxa chief kana da gaday raajif gaday ma iyaga hantul ku raadna hawsh dhalka saartay dhawsan chief ka dhalay waay erkaagi oo hantul ku dhisan iyo gabadhii doonisteedii iyo hawshii dhisaanka wiil ayaa qaatay waa hadal cad haday dhahayno waa qaadanay hadal ka soo cidnaa qaatay gabadha dhigistaana marka hal mahal mid ka dhigistay haye tiid hadda bal baqas shuruudaha aniga aan wataan idii sheegaya hadii arinta sidii sale aan waxaan ahayn nin romantiga haasiskiisa afaarihiisa iyo gabar walba guursatay waa ha qaantaydan wataa haye ninkaan islaantis uma shaqeeyo warkii isku cadeeyay rabaa reerka duwan hadda aad uga dhisay maya xaqiiq baan gal si qaadama maya dhigay shaqada iska galay shaqooyinkay iyo waxa ay shaqay anagu waxa ka soo shaqay aljikada igala jikada waxa ka seeg maxaa fada dib looga noqonaya waxa maskaaga tagnaa idigayso shaqooyinkay islaantis islaantidan habaysanayo afaaruhiisa ma soo gali karaan tan kale gabar baan kula doonayaa hadda wuu qabtaa gabar baan kula doonayaa soo ma dhihin iska daanaa gabar baan kula doonayaa soo ma dhihin waa ku mahadsan yahay yarad baan ka bixinayaa soo ma dhihin ana lacag haysta faan duwan shidin aqalkaygu tiri waa ka oo ku iibinaya aad bay ugu mahadsan tahay gabar kali yartaa gabar dhiha keenaa gabar dhan dir ugu keenaa wax kale wadiya bas waxba ka marabo hal dollar ka marsinti ka marabo mana dhaxtagay simana sfeer degaysan maani ayaga aan biiga maarmin ba adiga hadda aad baarin ayaga iga maarmin anigu waa la ii sheegay nin sheelada hadhaqayna ka maarnaade keeshaliga ina dhaqdin iyo gorgorodaha ina adiga ba fiiri arimaha qaar kood kor looma qaado qoftaadi waa adiga kastumada u dhaqay xalilaa alxamdu marka dib mala waxa wariyahe ma waxa dhaqdaana waa ka saaru mala waxa waxaa ku jirtaa geesi horta rag fiican baad tahay horta laakiin balaay aniga igu fukay waa daqay garta ku dara ninkaan markiina u yidhaa geesi horta waa maasi aniga horta ku kaashay idinka tiina joojiye taayta waa gar waa digantii idinka ha waan fiinays dimmala dimmala aad weeye waad walaal tiiri walaal walaal waxa weeye ninkaan isma isku guri ma deganayd dar ismaayay ma isku kadiin ma isla degaysaa ninka gabadhi kale u keenay gabadhi kale soo maaha anu dumay sidii bilgeerna way noobri inaan isla joogno way noobri way noobri waxaan noqonaa anu waa jeclaa way noobri wariyaha way noobri anigana gabadha baran keenina gabadha bari u keenana anigana isma naqaan malinta mar isma arkay idigeysho insha Allah waxa aan rabaa hadda leeyahay hadda idinkaas nimaga qabalaha ka soo baxaan aynu isma galno hadoo ka seen rabaa inaan arko maxaad arkaysaa xarsan arifin gabadhi gabadhin la waca soomaa oo waqti qaadato qayni hadda rabaa inaan arko damo gabadha masinkaar ba marka masinkaar sabadan ayadu hadaan bari waayay ka war ma waayeysi aniga hadda weydii anay weydii bari gabadhaanu keenay hadda ay weydin waa helaysaa yani gabadha soomaa hadda gabadha waayada adaa ku jira boos gabadha gabar baan u ahay gabar baan u ahay walinka waxa asal lagu noolaanayn de ninka waxa asal lagu noolaanayn qof boos keenay inta fiiri inta bari ku keenu sawirkeeday tus ma isku gabadha hadda wax ka warano daqiiqad hadda tan ma imaan riskin waay wardoon bal gabadhaadu suqan hadaanay fiir waxaad la heli karaa biri la leeyahay aniga qabada ka soo baxday maxaan qabada ka soo baxday qabada ka soo baxday ninkan weli waxaan ninkan isbedelaha iyo islaanta